maxkamadda racfaanka ee soomaaliya waxay bilowday dhegaysiga kiiska ninkii gubay xaaskiisa sayid cali macallin daa-uud oo sheegay inuu yahay dhibane maanta ayuu khudbad ka hor jeediyey maxkamadda waxaana uu sheegay in lagu xad gudbay xuquuqdiisa sidaa daraaddeed uu yahay dhibane lagu xukumay dil toogashoa isagoo ee sidoo kale ku dooday in go'aankaas uu yahay mid qaladah oo aan u suuro geli karin محكمة الرأفة إنك قبل كابنادر أيقعد الجيش الجيش كان دعوة الله صل سيد علي وحنقول شيء تي أرنتي إنسانة تحيي مت بالرأفة إنك السوق وقاطي وحلا جوي ديني هذا بق قرنا ده قدوه يا سدوا كلام محكمة ده إياه برياشي كتر سنة حير إلى أنت بوريس ك ayaa waxay sheegeen in arintaan ay tahay mid si weyn isha loogu hayay kiiskaana uu hadalhayn badan dhaliyay sidaa daraaddeed sayd cali waxaaba leeyahay aniga waa laygu xadgudbay maan dilin gabadhaydi waan jeclaa xaaskayga sidaa daraaddeed arintaas waxay u dhacday si kam ah ee si kasegama ahayn maxkamadda ayaa weydiisa su-aalo kiiskan oo bil ka hor maxkamadda gobolka banaadir dil toogashaa ay ku xukuntay sayd cali kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka luul cabdicasiis luljasiira oo id xaaskiisa iyo sidoo kale inuu ku gubay gurigii ay deganayd oo ku yaalla degmada dharkeni ee gobolka banaadir kiiska sayid cali waa kii ugu adkaa ee maxkamadda gobolka banaadir la horkeenay waayahan waxana isha markaas lagu wadahaayay halka uu ku dabay doono taas ayaana ahayd mid daawashadiisa warbaahinta si toosa loogala socday dad badanna waxay isweydiinayeen sidee maxkamaddu u maaray doontaa kiiskan luul oo ah mid gilgilay guud ahaan geyiga soomaalida iyo dadka soomaaliyeedba taasay ku tilmaameen ninkan arxanlaawo inuu ahaa maadaama uu gubay xaaskiisa haddaba maxkamadda raacfaanka muddo bila ayuu qofku q xaq u leeyahay inuu markaas racfaankaa sugo maanta oo ahada ayaana la gudogalay dhegaysiga go-aanka maxkamadda ayaana u muuqanaya mid si weyn looga baaraandegay marka la qiimeeyo hadaba fadhiga waxuu yku saabsana racfaanka u qaata eedeysana sayd cali macalin daauud ou kasoo qaata maxkamadii gobolka banaadir oo dilka togashoha ku xukunta isaga arinta marka hadda waxay u muuqataa in ug go-aanka ugu dambeyn la fuli doono racfaankan u qaatay sayd cali iyo sidoo kale inuu yahay dhibane isagoo sid ku doodaweyaan sababta uu rafaanka usoo qaatay waxa uu markaas ku yidri in innagoo dhibano ah laygu magacaabay nin dilaa ah waana layga been abuurtay sidaas waxaa ku dooday saytd cali oo muuqaalkiisii si weyn loogu baahiyey baraha bulshada haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay maadaama racfaan uu qaatay isaguna maxkamadda uu ka horqiray go'aankan uu ka hor sheega maanta ugu dambeys xalku sidou noqon doonaa saytd cali abo xukunkiisaba malitiirkaa la gey doonaa mise raacfaankan u qaatay ayaa dib loogu celi doonaa maxkamadda oo arrinta waxay noqon doontaa mid mar kale dib u-eegis lagu qiimay o lagu sameeyo booliiska xeraalalinta ka socday ee u doodaya saed cali waxay sheegeen in qodobo cadcad ninkan lagu heesto sidaa daraaddeed aysan u suuro geli karin hadda wixii ka dambeeya in la dhegeysto warkiisa taasoo ka dhigan in doodu maanta wixii ka dambeeya weji kale ay yeelan karto haddaba kiisaska nuucaana maarintoodu way soo bateen maalmihii lasoo dhaafay saaad la socotaan ee wiilkii kaabax lagu magacaabayay oo isagana kiiskiisa si weyn maxkamadda looga dhegaysanayay oo ay shirqooleen xubno ka mid a ciidanka bodiiska gaar ahaan taliya degmada hilwaa iyo saaxiibadiis ayaa sidaanoo kale u dhaliya hadalhayn aada u xoog badan arrimahan marka maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa isha loogu hayay oo maarintoodu way adkeed waxaana sidaas daraaddeed suuragal ah in maxkamaddu maanta ay qaadato go-aan ku saabsan in kiiskan ugu dambeys go-aan laga gaaro qoyska lul waay sheegeen dil mooye wa kale in aysan ku qancin aabbaha dhala luul isaguna wuxuu sheegay in go-aanka ugu dambee uu ahaa kii maxkamadda sidaadaraaddeed dilkii lagu xukumay ninkan in lagu fuliy ay muhiim tahay dood kale iyo racfaan kalena uusan u furnayn hadda wiii ka dambeeya maadaama maanta maxkamadda rafaanka la horgeeyey kiiskiisna la dhageystay go-aanka ugu dambeena laga sugay maxkamadd arrintu marka hadda waxay u muuqataa in kiiska saytd cali uu akan kusoo gebagaboobi doono ugu dambeysna lagu xukumi doono go-aankii maxkamadda taasoo ka dhigan in go-aana ugu dambe uu yahay mid markaas laga sugayo maxkamadda racaanka oo ku dhawaaday goana ugu dambeeya aa inkudhawaaqda la sugayo dad badan ayaa isweydiinaa maxaa suurageli kara maxaase dhici kara hadii arintan maxkamadda weji kale a u yeesho o ka laabato go-aankii hore qoyku sida ku qanci doonaan maxay ka oran doonaan aabbaha dhalay luil cabdicasiis oo lagu magacaabo cabdicasiis siday noqon doontaa dareenkiisu sido noqon doonaa maadaama kiiskan gabadhaas muddo dhowr bilood e ugu jirta frinjeer iyadoo meyda arintu hadda marka waxay u muuqataa in sayid cali maanta go-aanka ugu dambee uu yahay mid laga gaaray sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambe ay suuragal tahay in iskudayadu ay noqon doonaan kuwo markaas lasoo gebagebe dib aan kaeegi doonaa daawadayaal w kusoo kordha insha alla